Pentagon ayaa shaaca ka qaaday kumanaan ciidamo dheeraad ah inuu u diray Saudi Arabia si ay boqortooyada Saudiga ay gacan ugu siiyaan weerarada uga yimaada Iran. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper waxa uu sheegay inuu qarinka ku duugay amarka in ciidamo dheeraad ah lagu hawlgeliyo Saudi Arabia, ciidamadaasi oo ku hubaysnaan doona diyaaradaha dagaalka iyo habka difaaca. Waxa uu intaasii ku daray in ciidamada ay Washington u diraysay Saudiga in jawaab looga bixinayo khatarta gobolka soo foo saartay, isla markaasina boqortooyada Saudi Arabia looga ilaaliyo weerarada gardarada ay Iran ku soo qaado. Talaabadani Mareykanka uu Saudi Arabia ciidamo dheeraad ah uga hawlgelinaya ayaa imanaysa kadib markii bishii hore ee September weerar lagu qaaday goobo Saudiga ku yaala oo saliidda ugu badan laga soo saaro. Ciidamada dheeraadka ah ee Mareykanka u diraya gacan siinta boqortooyada Saudi Arabia oo 3,000 ah ogolaanshaha in ciidamadaasi la dirana la bixiyay bishii hore, ayuu yidhi afhayeenka Pentagon Jonathan Hoffman. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Telefishinka Caalamiga Star.